warsaxaafadad ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa si dabacsan looga jawaabay cadaadiska Kenya ay ku hayso dowladda federaalka Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee dowladda federaalka Soomaaliya iyada oo qadarinaysa wasaaradda arrimaha dibadda jamhuuriyadda Kenya waxa ay aad uga walaacsan tahay go'aankii ay dhawaan qaadatay dowladda Kenya ee lagu xadidayay dalku galka xubnaha xukuumadda iyo weliba baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu bilaabay qoraalkan ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Arrintan waxay imanaysaa iyada oo wafdi heer sare ah oo ka socday Soomaaliya kana qayb gali lahaa shir ka dhacay Nairobi loo diiday dalku galka waddankaasi Kenya, kuwaasi oo markii dambena dib loogu celiyay magaalada Muqdisho. Inkastoo waftigaasi ay ku safrayeen baasaboorka diblomaasiga ah ee dalka Soomaaliya, haddana dowladda Kenya ayaa sheegtay in ay ahayd in fiisa ay ka soo qaataan safaaradooda ku taala magaalada Muqdisho. Balse warka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu muujiyay walaaca ay ka qabaan go'aanka dowladda Kenya oo keliya. Dowladda Soomaaliya waxa ay si gaar uga walaacsan tahay in xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya oo dhawaan u safray magaalada Nairobi, kuwaasi oo ay ku jireen wasiirre iyo xildhibaano, ay xannibaad ku sameeyeen saraakiil ka tirsan hay'adda socdaalka waddanka Kenya, baasaboorradoodina laga qaaday kadibna dib loogu soo celiyay magaalada Muqdisho, ayaa lagu yidhi qoraalkaasi ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa sidoo kale dhawaan joojisay duulimaadyadii tooska ahaa ee magaalada Muqdisho iyo Nairobi isaga kala gooshi jiray, waxaana loo weeciyay magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari, halkaasi oo baaritaano dheeraada loogu sameynayo ka hor inta aysan u soo gudbin caasimadda Nairobi. Dowladda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa si xaalad dejina uga hadashay go'aankaasi, waxa ayna tiri dowladda Soomaaliya waxa ay muujinaysaa walaaca ay ka qabto in dib loo soo celiyay baaritaanka dheeriga ee lagu sameynayo Soomaalida safarka ku aadan Nairobi, iyada oo khasab looga dhigay in ay magaalada Wajeer ku sii hakadaan si baaritaan amni loogu sameeyo. Balse waxa ay Soomaaliya arrintaasi ku tilmaantay mid ka hor imanaysa heshiiskii ay labada dowladood horay u wada saxiixdeen. Si kastaba ha ahaatee, qayb ka mid ah warsaxaafadeedka oo dowladda Soomaaliya ay ugu muuqatay in ay Kenya digniin siinayso ayaa lagu xusay tallaabooyinkaasi, waxa ay caqabad ku yihiin xidhiidhka walaaltinimo ee u dhexeeya Soomaaliya iyo weliba waddanka Kenya. Sidaasi daraaddeed, dowladda Soomaaliya waxa ay ugu baaqaysaa dowladda Kenya in ay xeeriso carqaladaha ay keeni karaan tallaabooyinkaasi oo ay ilaaliso xidhiidhka soo jireenka ee u dhexeeya labadeena dal, islamarkaasina tixgeliso dabciga diblomaasiyadeed iyo weliba ixtiraamka labada waddan ay kala mudan yihiin. Xiriirka Soomaaliya iyo Kenya ayaa sii xumaanayay tan iyo markii maxkamadda cadaaladda adduunka ee caalamiga ee ICJ la isla aaday, taas oo ka dhalatay muran dhanka xuduudda badda oo u dhexeeyay labada waddan Kenya iyo Soomaaliya. Inkastoo Kenya shuruucdan u muuqata cadaadiska la saarayo dowladda Soomaaliya soo rogtay, haddana dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay shaacisay in ay sii wadi doonto soo dhaweynta dadka u dhashay waddanka Kenya ee Soomaaliya safarada ku tagaya. Dowladda Soomaaliya waxaa dhankeeda ka go'aaninay ilaaliso xiriirka saaxiibtinimo ee ay la leedahay dowladda Kenya, waxa ayna sii wadi doontaa soo dhaweynta muwaadiniinta iyo saraakiisha dowladda Kenya ee Soomaaliya imanaya, ayaa lagu yiri warsaxaafadeedka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Soomaaliya. Warbaahinta Kenya ayaa aad wax uga qoraysa khilaafka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba dowladda Kenya. Wargeyska ugu weyn ee ka soo baxa magaalada Nairobi ee Daily Nation ayaa maanta ciwaan far waaweyn ku yidhi dowladda Kenya waxa ay muruqeeda ku tijaabinaysaa dalka Soomaaliya. Wargeyska oo ka hadlay dhacdooyinkii ugu dambeeyay ee ka dhacay, sida mas-uuliyiintii Soomaalida ahaa ee garoonka Jomo Kenyatta laga celiyay, ayaa qoray in uu helay xog la xiriirta dowladda Kenya in ay go'aansatay in ay xiriir toos ah la yeelato maamulada ka jira Soomaaliya iyada oo hareer maraysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Sansanta arintaasi ayaa durba muuqata iyadoo ay Nairobi ku sugan yihiin wafti ballaaran oo ka socda jamhuuriyadda iskeed isugu magacowday madaxbanaanida ee Somaliland kuwaasi oo xubno kamida ay saxaafadda u sheegeen in ay aad u wanaagsan tahay rajadii ay ka qabeen Somaliland ayaa bil ka hor magaalada Nairobi ka furatay xafiis diblomaasiyadeed iyadoo Kenya ay sheegtay inay wakiil u dirsan doonto magaalada Hargeysa falanqeeya siyaasadeed Abdul Wahab Sheikh Abdul Samad ayaa sidoo kale saxaafadda u sheegay in dawladda Kenya ay aad u daneeyayso arrimaha Jubaland halkaasi oo ay ku sugan yihiin ciidamada ka socda wadanka Kenya waxa uu intaasi ku daray in khilaafka hadda taagan uu qayb ahaan salka ku hayo arrimaha doorashooyinka Jubaland wuxuuna yiri arinta kale ee la isku haysto ee muranka weyn uu ka taagan yahay waa arinta Kismaayo dawladda Kenya waxay taageeraysaa madaxweyne Axmed Madobe wax qarsoonna ma jiro waxayna doonaysaa in aan meesha laga qaadin halka dawladda Soomaaliyana ay diidan tahay in madaxweyne Axmed Madobe oo xilkaasi sii joogo wargeyska Daily Nation ayaa sheegay in ujeedka Kenya ay ula macaamilayso maamul goboleedada ay tahay si cadaadis dheeraada ay u saarto dawladda federaalka oo ay Kenya ka weysay waxyaabihii ay ka doonaysay waxa uu wargeysku soo qaatay sharcigii badroolka ee dhawaan la ansixiyay waxa uuna intaasi ku daray in ceelal shidaal oo ku yaala badda labada dal ay isku haystaan ay Soomaaliya qaadanayso wargeysku waxa uu sheegay in uu ka warhayo in uu jiro go'aan cadaadiska Soomaaliya la saarayo qaybka oo ku saabsan diyaaradaha laga leeyahay Soomaaliya in lagu soo rogo shuruuc adag oo xannibaada horey waxa ay dawladda Kenya u soo celisay in duulimaadyada ka yimaada Soomaaliya ay soo maraan magaalada Wajeer halkaasi oo lagu soo baaro ka hor inta aysan imanin magaalada Nairobi talaabadan ayay Kenya ku fasirtay mid amniga lagu xaqiijinayo waxaa kale oo wargeyska Daily Nation sheegay in qorshaha uu ka mid yahay in ciidamada Kenya si qorshaysan looga soo saaro dhulka ay ka saareen kooxaha Al-Shabaab sanada ka hor si culayska loogu kordhiyo dawladda Soomaaliya ciidamada Kenya ayaa bilihii dhowaa ka soo baxay deegaano dhowr oo ku yaala gobolka Gedo sida deegaanka Buusaar iyo weliba Fafaxdhoon wargeyska qoraalkiisa bogga afraad ku soo baxay si wata ayaa sheegay in inta ay Soomaaliya diidan tahay in wadahadal laga galo muranka dhulbadeedka in Kenya mid uga bixi doonto dhammaan heshiisyadii ay Soomaaliya la gashay heshiisyadan waxaa ka mid ah kuwa ganacsi socdaal isdhexgalka dadka iyo weliba heshiis ku saabsan arrimaha qaxootiga madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo waliba Galmudug oo kulan maanta ku qaatay waqooyiga magaalada Gaalkacyo ayaa isla gaaray heshiis iyagoo sidoo kale ka hor yimid sharciyada ay baarlamaanku meel mariyeen iyo waliba kuwa haatan horyaala afayeenka xukuumadda Puntland Jaamac Dabalaani oo saxaafadda la hadlay ayaa ka warbixiyay qodobadii ay ku heshiyeen maanta labadaasi maamul ee Galmudug iyo waliba Puntland بسم الله الرحمن الرحيم waxaan halkan ka soo gudbinaya warbixiyadkii ka soo baxay ee shirka iskaashiga ee dawladaha ee Puntland iyo Galmudug maanta oo taariikhdu tahay 22/2019 waxaa shir isugu yimid xarunta madaxtooyada Puntland ee magaalada Gaalkacyo madaxda dawladaha Galmudug iyo Puntland ee xubnaha ka ah dawladda federaalka ee Soomaaliya shirka way ka soo qayb galeen madaxweynayaasha labada dowladood wasiirro iyo xildhibaano waxaa looga hadlay qodobo muhiim ah oo la xiriira adkeynta amniga iyo dadaalada dib u heshiisiinta dadka reer Puntland iyo Galmudug iyo iskaashiga labada dowladood ee dhanka mowqifyada siyaasadeed gaar ahaan geeddi-socodka dhismaha dowladnimo Soomaaliyeed oo ku dhisan hanaanka lagu heshiiyay ee federaalka ah falanqeyn dheer kadib shirka waxaa ka soo baxay qodobada soo socda kow madaxda dawladaha Puntland iyo Galmudug waxay ka tacsiyeen dhacdadii 22/2019 ka dhacday tuulada Teerage ee galbeedka magaalada Gaalkacyo waxayna go'aamiyeen in si dhaqso leh loo soo afjaro shaqooyinka ka dhaca deegaanada miyiga ah labo waxa madaxda labada dawladood bogaadin u soo jeedinayaan dadaalada nabadaynta ee ay hormuudka ka yihiin madaxda dhaqanka iyo labada maamul ee heerarkooda kala duwan saddex waxaa lagu heshiiyay in laga wada shaqeeyo adkeynta nabadgelyada dib u heshiisiinta iyo dhamaystirka hirgelinta heshiisyada labada dhinac ee horey u galeen lana xalliyo dhacdooyinkii hore u dhacay ee aan weli xal laga gaarin
أفر إن لغا شقيو سيدي حلوارا لوغو هلي لها نبادا قبل كمدوغ شان dowladaha Puntland iyo Galmudug waxay bogaadinayaan taageerana siinayaan hawlaha firfircoonida leh ee ciidamada isku dhafka ah ay ka wadaan gobolka Midug. Lix. In labada dowladood iska kaashadaan kana wada shaqeeyaan sugista amniga iyo in si midaysan meel looga soo wada jeensado la dagaalanka ururada argagixisada ah. Farqada koobaad ee qodobka lixaad waxaa la isku raacay in la xoojiyo wada shaqeynta hay'adaha amniga ee gobolka iyo hay'adaha kala duwan ee maamulka labada dhinac. Farqada labaad ee qodobka lixaad waxaa lagu heshiiyay in la soo qabto dadka faldambiyeedyada sameeya sida dilka, dhaca iyo falalka kale ee wax u dhimaya xasiloonida gobolka. Todoba. Waxaa la isku raacay muhiimadda ay leedahay in dowladaha Puntland iyo Galmudug ay yeeshaan mowqif siyaasadeed oo midaysan ee dhinacyada amniga, nabadda iyo dhismaha dowladnimada federaalka ah ee Soomaaliyeed. Farqada koobaad ee qodobka toddobaad. Dowladaha Galmudug iyo Puntland waxay ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba ku wargelinayaan inaysan qayb ka ahayn waafaqsanayna sharciyada doorashooyinka, baadroolka iyo xeerka cashuuraha ee dowladda federaalku gacanta ku hayso. Aysanna qayb ka noqon doonin wixii go'aanno masiiri ah ee aan lagu gaarin wada tashi iyo wada ogol dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah. Ugu dambeyna qodobka sideedaad, madaxda labada dowladood waxay isku raaceen in la dhiso guddi farsamo oo heer wasiir ah oo ka wada shaqeeya adkeynta iskaashiga arrimaha amniga iyo siyaasadda. Aad iyo aad baa mahadsantiin.